dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ka soo qayb galayaasha xafladda tan qiimaha badan sanad guurada lixdanaad kowda luulyo midowga labada gobol ee Soomaaliyeed shacab iyo madax waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaam kadib dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo maanta waa maalin nagu weyn waana maalin nagu qiimo badan waa maalin sharaf leh waa maalinta ummadda Soomaaliyeed ee xorowday ka xorowday gumaysiga caddaanka ahaa ee soo gumaysanahay 100 sano ee ka badan Soomaali meyn meel kasta aad joogtaan rag baa u soo dhintay xornimada laysma soo heed iskama helin rag baa u soo dhintay dumar baa u soo dhintay hanti baa ku soo khasaartay xabsiga qaar baa gaajo ugu dhintay cudurro ku dileen qaar baa injir gashay cayaar cayaar kuma imaan cayaar cayaar gacantina ugu baxda marka maaha Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa dowlad iyo shacab in la ilaaliyo qarannimada sharafta ciziga ummadda Soomaaliyeed dhalinyarada joogta waxaan leeyahay dhalinyaradeena joogta waxaan ku guubaabinayaa dhalinyaraa u soo dhimatay aan waagaas idinka aqoon aan idin leekayn haddii idinka aqoon badan idinkaa tiro badan way yaraayeen way aqoon yaraayeen way hanti yaraayeen haddii idinkaa aqoon badan idinkaa hanti badan idinkaa ka tiro badan malaayiin baa tihiin waxaa laydinka rabaa dalkiina inaad difaacataan maadaama Soomaaliya meel istaraatiijio caalami ay ku taallo madow iyo caddaan bay u soo hanqaltaagahayaan inay qabsadaan ay rabaan daymanta iyo dahabka iyo shidaalka iyo macdanta ku jirta ay rabaan inay qaataan annagana nagu dul qabsadaan oo lana adoonsadaan waxaa laydinka rabaa inaan difaacanno guud ahaan Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan dalka waa qaali dadku waa qaali ciiddu waa qaali waxaa laydinka rabaa inaan u istaagno sharafteenna qiimaan aan ilaashanno waxaan leeyahay dalka kan cadowga ku soo wajahan kama yar 50 wadan maadaama ay cadow kugu yihiin qaataan rabaan dhulkaaga inay qaataan waxaa Soomaali tiraahdaa haddii cadowga ugu bato caqligaaga ha bato Soomaali waxaan kula talinaya caqligiina ha bato indhaha fura gumaysiga waa mid toosan iyo mid dadban kii dadbanaaba haddana haya kii tooskaa waa iska celinay ka madaxweyne mustaqbal ahaan Soomaali waxaan kula talinayaa gumaysiga dadban ee shaatiyada badan qaba shaati buluuga iyo shaati cad iyo shaati madow iyo shaati guduudan buu qabaa af kastan uu ku hadlayaa idaacad kastan uu adeegsanayaa qof kastan uu adeegsadaa waxaan idinka carrujaynayaa inaan ka feejignaano oo aan iska hubinno irid kasta oo nalka soo galaa iska xirno gacmaha isqabsanno nimanka la adeegsanaya iyo naagaha la adeegsanaya iska celinno Soomaaliya gul Soomaaliya gul Soomaaliya gul Soomaaliya naarato Soomaaliya midowdo Soomaaliya israacdo Soomaaliya hogaysato Soomaaliya sharfanaato farmaajo gul madaxweynaha mustaqbalka gul khayre gul madaxweynaha mustaqbalka gul farmaajo gul Soomaaliya gul.